waxay hore kuba dhagay faray baa ka dhacday laba maqal oo laba arag in dad intaan oo kalaa intii uu madaxweynuhu soconayay in ka badan 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday barxadda weyn ee magaalada caabudwaaq. dadka kale ayaa waxyaalaha keliya oo ayaabka oo ay ka midaysan yihiin baa waxay tahay dhammaantood waxay lulayaan calanka buluugga ee soomaaliyeed. markii aan weydiiyana waxay leeyihiin waan hanweynahay, waxaan raadinaynaa ummad soomaaliyeed oo midowda oo isu tagta oo isjeclaata oo isu soo dhawaata. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayay ku dhawaaqayeen mideeye ku soo dhawow caabudwaaq. warkaati